بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. إلهي سبحانه وتعالى مخلوق مركو أبو ري أدونك نلكيني خاصة جنك إيا إنسك وحو أدياري لما محل أولك لا أبا المريو وحو أدياري دار لوغو تلق ليدتك متقين تو هدي الله أطيعان أو أي دين تكس عضاني أوامر إلى فليان لوغو نحار استقيامها إيا دار لبا أولك مقعاب دار لوغو مقعاب النار تاسو أهميش لوغو تلق لي عصاد إيا دتك أوامر إلى هديد سبحانه وتعالى ولا ليال نارت ودارتي قزيغ إيهوغ ودارتي ندامد إيحسرد إيشاليد ودارتي دلغ إيهدباتد ودارتي أوهنت إيهرفاتك إيهدبك ودار أن لغو فرحين ودار لغا قوم ميه مرك لغالو. إلهي أسقو تلمام يئيني جرت أيو يري النار يعرضون عليها. فرعون مركو أمرك إلهي ديذي وطاعدي إلهي قادة لغو كريواي مركو دنتي نار بالله بندقي دشيدة. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، ويوم تقوم الساعة ما لنت أي ساعة قيام قومي سي قيام لقارنا وحالو أرنيا. ادخلوا آل فرعون قلي فرعون آل كيس أشد العذاب، عذاب كان أغو أذك بويري إلى سبحانه وتعالى. ولا ليال مانت ودارتي عملك ودارتي عبادتك ودارتي طاعضة ودارتي خيرك إي وناك لسمين لها ودارتي صحيدا لك قاضن لها قيام هدي لتك إما واتستريحيسا إما وعذاب سنانيسا لبضامت. قفك إنو قل عذاب كوارو قفك إنو إلهي النحريسي وناكسي سبحانه وتعالى. أهل النار إلهي ددكو دوانوت المامي قف والبا صفات كأهل نار كالله إلهي أكتي سوناك أميالو قف لا لقف كي جد كأهل نار كمر مسير كيسي هو يكيسي ماشو أقدم بيا وعذاب سيدا درتد أيا لو باهي هاي مانتا انت أدوك جوغنو إن العذاب كاسك إلالنو. إلهي رسول كيسا صلى الله عليه وسلم سحابي أيا يرمالين بان لفري سني رسولك أنا غفردنا أيان وحن مقلني وجب إيا دواق نجح انت كور لغا سو توري دولك كود اي دواقي سا او كالي مر على لمركي ان مقلني ايان رسولك ويديني مركاسو نو يري ما مقشين وا نجح لغا سو توري فير جهنم جهنم افكيدا افك جهنم ايا انت لغا سو توري تضباطا سنو يمانتا تضباطا كي اوغو اكتهاي الا وسو سعدي الا ما انت ايوسو غاري بو يري رسولك صلى الله عليه وسلم والله ايام قدارتي ولا بوحين دونا دغخ با لغا سو توري ولا ليال افك جهنم وسو سعدي الا تضباتن سنه
mar allaalla markii 70-kii sano dhammaaday ayuu salkii soo gaaray saxaabada ilaahay wuu maqalsiiyey iyo nebigaba dhawaaqii salka uu ku soo dhacay wallaahi ayaan ku dhaartay waa la buuxin buu yidhi nebiga say xaaladu noqonaysaa walaalayaal xaggee ku jirnaa ma meesha jahannamana la ku buuxinayaa ma waxaan ku jirnaa dadka loo jannaynayaa ma waxaan ku jirnaa dadka ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayrkii wanaagga ka gaarayaa lama yaqaano sidaa darteed waa inaan dadaalnaa ilaahay ka baqnaa taacada alla ku soconaa cayaarta maanta ku jira layska daayaa ilaahay agtiisa khayr fara badan baa la gaarayaa war qiyaamaha marka la taga ahlu naarka waa la dul istaajinayaa naarta ilaahay wuxuu yidhi walow taraa id wuqifuu cala annaar war ka warrama maalinta ahlu naarka la soo aruuriyo rag iyo dumarkoodii jinni iyo insigoodii naarta korkeeda la istaajiyo wa qaaluu yaa laytanaa maxay dhahayaan yaa laytanaa shallaytadayniyaay nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina nala celiyaa maanta adduunka wallaahi aayaad ilaahay ma beeninayno wallaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisaan raacaynaa waan fulinaynaa waan ku dadaalaynaa yaa laytanaa qiyaamaan la taagan yahay lama jooga wakhtigeeda jahannama korkeedaa la taagan yahay buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala waa la tusiyey waa loo jeedaa waxay ku arkayaan il yaqiin ah walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina halaa geeniyow dib maana loo celiyo maa adduunka nala geeyo maan xaafadihii degenee nala geeyo oo ilaahay aayaadkiisa aanaan beeninin oo aan rumayno nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina maxay tamaninayaan wanakuuna min almu'miniin oo mu'miniinta aan ka mid noqono bal badaa lahum iska daa buu yidhi ilaahay waxaa u daahiray waxay arkeen waxaa u soo muuqday bal badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qabal wixii horay uga maqnaa oo uga qarsoonaa walow rudduu la caaduu limaa nuhuu canhu xataa haddii la soo celiyo buu yidhi ilaahay waa beentood waxay ku laaban lahaayeen xumaantii waxay ku laaban lahaayeen heesii dhegaysigiisa waxay ku laaban lahaayeen taariku salaadnimada waxay ku laaban lahaayeen fisqigii xumaanta waxay ku laaban lahaayeen wixii ilaahay u diiday xataa jahannama la soo tusiyey way arkeen waxay yidhaahdeen halaag ayaa noo sugnaaday rabbow gadaal noo celi waan ku rumaynaynaa aayadahaadana waa qaadanaynaa markaasuu ilaah yidhi bal badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qabl walow rudduu la caaduu limaa nuhuu canhu wixii laga reebay ku laaban lahaayeen wa innahum lakaadibuun waa beenaalayaal buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ahlu naarka dulli baa ku dhacay ahlu naarka cadaabii dhibaatay ku sugan yihiin rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam warhooy ayuha annaas yaa ayuha annaas abkuu wardadow ooya haddaadan ooyeyn xataa haddaad cadaab maqashaan fatabaakuu is ooyiya buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam waayo ahlu naarka way ooynayaan naarta dhexdeeda ilaa uu ka soo daato ilintooda dhabannada iyo ildhaha hoostooda uu ku soo daato ayadoo aad moodda juduul waxaad u malaysaa meel biyomareen oo kale ah ilaa ilinta ay ka go'do buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam waa allaalle wixii ilmo ahaa waa allaalle wixii ilin ahaa ee ku jirtay ilaa ay dhammaato ilaa ay go'do ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam ahlu naarku way ooyayaan cadaabka dhexdiisa waxay ka soo daadanaya indhaha biyahooda biyaha indhahooda ka soo qubta ilaa aad moodda waadi markaa soconaya fayasiilu dam dhiig baa ka soo daadanaya buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilintii markay dhammaata waxay ooynayaan waa dam waxa ka soo daadanayo indhahooda ka soo baxaya waa dhiig buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam yursalu lbukaa riwaayad kale oohintaa lagu soo tuurayaa calaa ahli annaar way oynayaan ilaa dumuucdu ay ka go'do thumma yabakuuna dam dhiig ayay oynayaan xataa ay dhiiggii uu noqdo wajiyaalkooda uu ku soo daato oo xataa badnaanta uu ka qaba haddii sufano iyo doomo la keena way ku socon lahaayeen buu yidhi sala allahu calayhi wasalam falyadxakuu qaliilan waliyabkuu kahiiran
جزاء بما كانوا يكسبون إن يرأي قسل ينبو يري إله سبحانه وتعالى وإنت أدونك لجوغو وي أين دونان أوحي أينيا إن فربضا وإنت نارت أي كجيران ما كالقو أيسو كالقو أمالها مع ذلك أي أهل النار كعذابيهين ولا ليا القفكستو إسكبت باذي إن أبيك كمد نقطة وحل قد ذالا عملك صالحا قيامها مرك الله تقى النبي آدم بو إلهي أوعي سبحانه وتعالى آدم وكسو صار باللي هي ذرية ذا انت بعث ذا الله قلت لك ري نارتا إمي سان نارتا لقلين يا كسو بحي عررتا ذا كسو بحي آذانها إن الله لا إنت عررت هذا إنتي لو قلت لك لي إني أهل النار نقطه يا ربي وكم إلى يوم يقول لي كن كي كستبا سقال بقل سقال إيا سقاشا دينا عبحي وأهل النار بير إلهي سبحانه وتعالى هل باصوها ردايا وأهل جنة سبحانك يا إلهي معاسد ما أجيدان ميا حمانت بضت الله أركي ما يميا خيرك إلهي لك أردى اللو مجيدا ميا مساجد ذا فاروق الله أركي ما يميا قوبها عبيس كسي أبوحان ذاتك اللو جيدا ما يا سيدا درتد بو إلهي يركنك كستب آدمو سقال إبقل إيا سقال إيا سقاشا لنا عبحي وأهل النار هل كصوهر جن الله دريا وذلك يوم ومالن بو ير إلهي يجعل الولدان شيبا عيالك عرول يال نقول يال مالين كون كي قفوت بهل قف جنة أو كجلي ولا ليال كون قفوت أو كست أو تاجن مالين تهل قفوت بتبادي جا متقانة فردوس آذي أنت كلا جهنم أي يقول الجيدا يلصي وضي حالكم مسه لنا ومالين تعيالك عرول يال نقول يال ومالين تعيالك تبات تضي مشاكل كي أصيب يسو سيدا مركي نعضي صحابة ذي وحي سميين أيال ليري أو قبر كسو جاري غطوا رؤوسهم ذحيالك ذي دبالين عما مضيه إيهستين بمضح كدبولين ولهم خنين أيغو هوسك أين يبو يري حديثك خنينك وأوهن تقفك علينايا صوتك سنك كصبحا أيغو صداء إلين كن قفوت بحلبا جنك غلي واركن قفوت سقال بقل إيساقال إيساقاش بانار آذي صحابة ذي وي أوين انت وحي كدن بيا وحي لهن مت النجات يا رسول الله قور من بدباذينا يا بدباذي يا جنة آذا يأو جنة ذي يا رسولك إلهي انت كبعدي أيو نبيك أبشاريي وحو يري أبشيرو واربشاريستا واروعاك بشاريستان قير إيا وناك معذم كوذا إيا انت بضن ويا أجوج إيا ما أجوج بو يري صلى الله عليه وسلم بعدم حالة صداتهي قفك مسلمك وآمن متهد ورقفك إيمانك له مروى البدذال ورقفك إيمانك له ربك كعبس سبحانه وتعالى ما لنت قياما مرك الله تقددك والله صبحنا يا قبورتا جنر وانصوت المان يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا قبرك مرك الله صبحيو أيغو وردي أوه أومن أيغو حرحران أول جيدايو أيغو نباتيسان أيغنك جهنم الله كحي يا ابو يري اله سبحانه وتعالى هضب حالد واسدا نارت وا ميل دباته بدن نارت وا ميل اد يا دمرق يبدن رسولك صلى الله عليه وسلم باقصوف استاغي مالين بي قرحني مذوباتي صلاه ايو محرابك غلى انو امده دجيو مر الله لا مركو صلاه غلى ايو هوراي وبخاي صلى الله عليه وسلم صحابتي ويل هورا دقاقين عبارك ديب أيو قدال أسو قرطي رسولك صلى الله عليه وسلم ديب بي أسو نقضين أيغينا رسولك مركو صلاة دي كبحي أي ويديين سبب توانكو أرقنين محيطاين فرقو سعود كاقي إيه قدال أسو سعود كاقي رسولك وحيوين مركا دي أرقتين إن ألالا إنان هوري أسو عنايو جنة دي بهرتي دي الله صدق يبو يري نبيك صلى الله عليه وسلم سيدا حائد كان إيه دربيغان أوكال الله هركيني إلهي واكري كرا رسولك إنو جنة هرتي سكينو سبحانه وتعالى مركا دي أرقتين إنان هوري أدقاقيو لان لامها جنة دي مريه ذاك مدعا أيان دمع إنان سوقا دي بو يري نبيك صلى الله عليه وسلم والله هدي إيسو رجل لهي وأدونك أنكين لها إلا قيامة إكاد عذوابعون لهي دين منا دمان لهم بو يري رسولك صلى الله عليه وسلم وأميشنا لوجو قتلك قال إن أشرق السنة وهل لنا مه إذا كمتى وح أدونك جوجا أردن ويعن لها ينمر دمان لهين رشينا جو أي إيو دبات أجرت إيو بيل بالوايا إيو مشاكل بعد عي إيو سليد بالوايا إيو مجرتين أيضا إذا كفلنا لهين إلا ما لنتقيامه كورم قفكو إلهي دحق لي سبحانه وتعالى
markaadii aragteen inaan gadaal u soo noqonayo dib u soo guranayo buu yidhi rasuulka sallallahu calayhi wasallam, waxaa horteeda lasoo dhigay naartii buu yidhi rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Meel mugdi badan oo madow bay ahayd, meel aada u ololeysa hol xiisa ayay ahayd. Rasuulka gadaal buu u soo noqday asagoo dhahaya acuudu billaah, acuudu billaahi min annaar, naartan ilaahay ka magan galay. Gadaal buu u soo socdaa sallallahu calayhi wasallam, meesha iska ilaaliya buu yidhi, war ka gabbado alla cabsidiisa ku dadaala, wax kale haddaad weysaan fa bikalimati tayib, war hadal fiican xataa ilaahay u hormarsada aad naarta uga badbaadiine, haddaad weysaan xataa sadaqa ku dadaala, walow bishiqi tamr, jeex timireed baa ahaaday uga gabbada naarta. acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar. Gadaal buu u soo socdaa, naartuu ilaahay ka magangelayaa. ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala, ina allaha lacana alkaafiriina waacadda lahum saciira, ilaahay kaafiriinta waa lacanaday, nacalad ayuu dusha ka saaray. ilaahay kaafiriinta naxariistiisa ayuu ka dhaqaajiyey, ina allaha lacana alkaafiriina waacadda lahum saciira khaalidiina fiiha abadan, way ku dhex waarayaan buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. naartaa markay galaan way ku dhex waarayaan, khaalidiina fiiha abadan laa yajiduuna waliyan walaa nasiira, wax u soo ciidamiya, wax u soo gurmada, wax u gargaaraa ma jira. waa goorme? yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar, maalin wajiyaalkooda naarta lagu gedgedinaya buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. ninka maqaayadda jooga, hilibka marka uu dubayo marna hoos buu geliyaa marna saasuu u rogaa, mar saasuu u rogaa ayadoo shabaqii birta uu ku jiro digaagadii ama hilibkii saasuu haddana u gediyaa, saasuu markaa u gedinayaa. wallaahi wajiyaalkeennaa lagu gedgedinayaa walaalayaal, haddaan diinta ilaahay ka leexano. maalin waayo lagu gedgedinayo wajiyaalkooda finnaar, yaquuluuna yaa laytanaa aacna allah waacna rasuul, halaageeniyow ilaahay maxaanu adeeci weynay leeyihiin, rasuulka maxaanu adeeci weynay. labadaasay codsanayaan, yaa weyda yaa laytana aacna allah waacna rasuul. waqaaluu rabbanaa inaa aacnaa saadatanaa, odayaal baan racnii wakubaraa'anaa, dad noo waaweynaa. maxay sameeyeen? hal maalinna ma dhihin salaada tukada, qaaraan bay naga qaadeen. hal maalinna ma dhihin ilaahay ka cabsada, dhibaatayna gaarsiiyeen. rabbanaa inaa aacnaa saadatanaa wakubaraa'anaa fa adalluuna assabiila, jidkii toosnaa bay naga dhumiyeen. rabbanaa aatihim ducfayni min alcadaab, ilaahu cadaabka u laalaab ayaka, ilaahu ayagaa meeshana keenay u laalaab. inta annaga aad dusha naga saartay in dabal ah oo ka laalaabsan, ilaahayow saar. aatihim ducfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiira, ilaahayow lacanad dusha ka saar. waqtigeeda maa la joogaa, naarta lagula jiraa, waa layskula jiraa walaalayaal. qofka muslimka waa inuu dadaalo, waa inuu ogaaduu ka cabsadaa naarta. fa in lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu annaara allatii, war qur'aankan oo kale haddaad keeni weysaan maba keeni kartaane naar ka cabsada buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. war naartaa ka cabsada, war naartaa lagu hurinaya dadka iyo dhagxaanta. wallaahi wax kale ma loogu talagelin, waxaa loogu talagalay jasadkeenna haddii diinta lagu baabi'in waayo, waxaa loogu talagalay caqligeenna haddii diinta loo adeegsan waayo, waxaa loogu talagalay lugaheenna haddii qur'aanka iyo meesha lagu bartay masaajidada lagula socon waayo. sidaa darteed ayuu ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala qofka ahlu naarka ee naarta gala, in ilaahay saa loogu gedgedinayo tilmaamayaa wejigiisa. waa lagu dubayaa, waa lagu gadgadoominayaa. aayad kale ilaahay wuxuu ku tilmaamay fakubkibuu fiihaa hum walghaawuun, ayaga iyo intii dhumayba waa lagu afgembinayaa. naarta marka la gelinayo si istariixa socda ma jirto, naarta marka qofka la gelinayo afgembi baa loo seexinayaa. fakubkibuu fiihaa hum walghaawuun wajunuudu ibliis ajmacuun qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun, ibliis iyo intii raacday dhammaantood waxay odhanayaan ayagoo doodaya, tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin, ilaahay baan ku dhaarnay baadi baan ku jirnay. id nusawiikum birabbi alcaalamiin wamaa adallanaa ila almujrimiin, nama dhumin ilaa mujrimiin maahana wax kale. maanta nooma sugnaanin sidiiq iyo saaxiib iyo xamiim noo murga, maanta wax wax noo qabanayaa ma jira. ee falow hadday noo sugnaan lahayd oo noo sugnaan lahayd hal mar oo karasho ah oo noqosho ah, mu'miniintaan ka mid noqon lahayn. ina fii dalika la aaya, aayad baa ku sugana walaalayaal ku cibro qaata.
wallahi naarta ilaahi subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey, naarta ilaahi qofuu ku dulminayaa male. Qof kastaa maanta wax waa loo caddeeyo, waa loo bayaaniyey, wax walba ilaahay khayrkiisii wanaaggiisii waa u sheegay. Aan noqona dad caqligooda naarta uga fakada, aan noqona dad diinta inay raacaan, khayrka iyo wanaagga ku dadaalaan. Ilaahay suu u badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Naarta saasaa loogu afgembinayaa. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku tilmaamayaa in lagu tuuraayo ahlu naarka, saasuu u taagan yahay. Markaa kabacdi baa qadfi lagu samaynaa, inta saa loo qabtaa lagu tuuraa. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa. In tartiib loo geliya ma jirtee, waa lagu qadfayaa buu yidhi ilaa subxaanahu wa tacaala. Waa la qabanaa, waa lagu tuurayaa. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa. ilaahay muxuu tilmaamay suuradaha bilowgeeda markuu ku dhaartay jabal tuur, wa kitaabin masduur, fii raqin manshuur, walbayti lmacmuur, wasaqafi lmarfuuc, walbaxri lmasjuur, ina cadaaba rabbika lawaaqic. Cadaabka ilaahay waa dhacayaa, maa lahu min daafic, wax difaacaya ma jiro. Afar baa tilmaanta cumar inuu far saarnaa ibnu khitaab ama ximaar. Wuu maqlay suuraddaasoo la akhrinaya, watuur dhaar bay ku bilaabanaysaa. Ilaahayoo caadil ah, ilaahayoo awood leh, hadduu dhaarta ma sahlana. Watuuri wa kitaabin masduur, jabal tuur iyo kitaab la sadareeyaan ku dhaartay buu yidhi ilaahay. Fii raqin manshuur, waxaa lagu sadareeyey maqaar ama warqad la fidiyey. Wuxuu ku dhaaranayaa ilaahay saqfigii beytkii macmuurka ahaa, waa gurigii la camiray. Wuxuu ku dhaartay ilaahay saqfigii la kor qaaday, wasaqfi lmarfuuc. Intaasoo dhan markuu ilaahay ku dhaartay muxuu yidhi, inna cadaaba rabbika, rabbiga cadaabkiisa la waaqic, waa dhacayaa. Maa lahu min daafic, wuu ka dhacay baa la yidhi radia allahu tacaala canhu. Waa xakamayn waayey, faraskii waa ku fadhin waayey. Cadaab ilaahayaa dhacaya ma sahlana, cadaab ilaahay waaqic waaye, wax fudud ma aha. Cadaab ilaahay markuu maqlay la waaqic, maa lahu min daafic, wax difaacayo soo gurmanaya oo ciidana ama tol ah ama qabiil ah ma jiro. Intaa markii la yidhi cumar waa ka dhacay baa la yidhi faraska, saasaa loo qaadahay, gurigiisaa la geeyey. Dhowr maalmood baa lagu soo booqanaya sidii qof xanuunsan oo jiran oo kale. Inna cadaaba rabbika la waaqic, maa lahu min daafic, wax difaacayaa ma jiro. Meeshii noocaasid buu ilaahay tilmaamay in qofka markaa lagu tuuraayo. Bacdamay sidaa tahay walaalayaal, aan aad iyo aad ilaahay uga cabsano, aan kheyrkii wanaagga ku dadaalna, cadaabka kaasaa looga badbaadaa. Cadaabka ilaahay taasaa markaa looga fakanayaa. Waa inaan jidaalka iyo dooda iyo muranka diinta alle lagu doodayo iska dayno. Sababtu waxay tahay arrimaha naarta lagu galay ka mid tahay, alam tara ila alladiina yujaadiluuna fii aayaati illaah, ka waran buu yidhi ilaahay kuwa aayaadka ilaahay ku murmaaya. Yujaadiluuna fii aayaati illaah annaa yusrafuun, yay yihiin alladiina kadabuu bilkitaab, waa kuwii kitaabka beeniyey. Iyo wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaa, waxaan rusushaenii la soo dirnay. Fasawfa yaclamuun, waxay doonaan ha sameeyaana buu yidhi ilaahay, gadaal dambay laakiin ka ogaan doonaan. Fasawfa yaclamuun, goormay ogaanayaan. idil aglaalu fii acnaaqihim wassalaasilu yusxabuun fi lxamiim thumma fi nnaari yusjaruun thumma qiila lahum ayna maa kuntum tushrikuuna min duuni illah. Maalintaasi ogaanayaan buu yidhi ilaahay. Waa maalintee idil aglaalu fii acnaaqihim, aqlaasha waa xargaha waaweynee ahlu naarka loogu talagalay, ayaa qooraha loogu xirayaa buu yidhi ilaahay. Iyo wassalaasil, silsiladooyin, yusxabuun, markaasaa lagu jiidayaa fi nnaar, naarta dhexdeeda. intaa ka bacdi waa lagu hurinayaa buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. yusjaruun, maxaa loo dhahayaa? thumma qiila lahum ayna maa kuntum, aawe waxaad ilaahay ugu shariig yeeli jirteen markii salaadda laydinkugu waco, waxaad sugi jirteen meelahaasaa taagnaadeen, fisqi baad ku jirteen, waxaad ku jirteen kalaab, waxyaaba noocaas oo kale ah, aaway maxay idiin anfaceen, aaway maxay idiin tareen? qaaluu dalluu cannaa, way naga dhumeen bay leeyihiin, bal maba ahaynba kuwa ilaahay kheyrkii wax caabudaa. saasaa loo iilay buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. maxaa loo odhanayaa? qiila idkhuluu abwaaba jahannama, gala waaye albaabaha jahannamada. xaaladdu saas waaye walaalayaal. naartu waa naar, waa meel dhib badan, waa daar dulli ah, waa daar aad iyo aad u dhib badan, waa daar ilaahay uu ugu talagalay qofkii la celin waayo oo diin allay celin weyso oo adduunka ku kibra oo adduunka ku xadgudba oo awaamir ilaahay ka leexday inay dejiso lagu celiyo lagu ciqaabo. Waa meeluu ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. sidaa darteed waxaa mar walba wanaagsan oo mar walba nala gudboon waxay tahay inaan aad u dadaalno,
inaan khayrka badsano, intaan adduunka joogna camalka ahlu naarka inaan iska ilaalino. Waa la isii soo aruurinayaa maalinta qiyaamo. Wa yowma yuxsharu acdaau llaahi ila annaar, xus buu yidhi ilaahay maalin cadowyaalka ilaahay yaa cadow ilaahay ah. Cadow ilaahay ma taqaana? Waa qofka amar ilaahay diida subxaana wa tacaalaa cadowgiisii baa tahay. ilaahay wuxuu kuu diray ayaad samayn weysay, cadowgiisii baa tahay. ilaahay amarkuu kuu diraad ka leexatay, cadowgiisii baa tahay. maalin inta lasoo aruuriyo ila annaari fahum yuusacuun, waa la horayaa. yuusac waxaa loola jeedaa xoolaha marka ay darka u socdaan oo ay aad u fara badan yihiin, way kala go'go'aan. markaasaa kuwa hore la istaajiyaa, sida kuwa dambay u soo gaaraan. waa la isku istaajiyaa maalin saasoo kale la yeelayo oo la dhex yeelaya bani aadamkii oo ilaahay diintiisii diiday, ayagoo markaa laysku horaya. xataa idaa maa jaa'uuhaa, markii meesha ay yimaadaan. shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun, waxaa ku markaatay kacaya indhahooda iyo dhagahooda iyo maqaarkooda, buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. bima kaanuu yacmaluun, maxay odhanayaan? waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calaynaa, maxaad noogu markaati kacdeen? war waa isla anagii, maqaarkii anigu igu yaalaa, war adigiina waa lagu cadaabayaa. waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calaynaa, qaaluu antaqana allaah, ilaahay baa naga hadal siiyey leeyihiin. waxaan waa wax ilaahay wata subxaana wa tacaala, annagu iskama hadlin. laakiin antaqana allaah alladii antaqa kulla shay, waa ilaaha wax kasta ka hadal siiyey subxaana wa tacaala. ilaahaasaa annaga naga dhawaajiyey, ilaahaasaa halkii amtaqaana hadalka naga keenay. xaaladdu saasay u jirtaa. wamaa kuntum tastatiiruuna, waad ahaan weydeen kuwa iska qariya inay idinku markaati kacaan lugihiina iyo gacmihiina iyo maqaarkiina. xumaan baad markaas samayseen, waayo ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkii aad diideen iyo wixii aad samayseen waa laydinkugu markaati kacay. maantana cadaabkaad gelaysaan ee fa in yasbiruu fannaaru mathwan lahum, hadday sabraan naarti hoyanayaan, buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. hadday sabraan ay aamusaan oo ay dhahaan waa isaga adkaysanaynaa cadaabka, oo ay dhahaan naarta waa isaga jiraynaa, ay aamusaan ay ku sabraan, fannaaru mathwan lahum, ayda hoyadu ah. wa in yastactibuu, hadday qayliyaan ay mataqaana buuqaan oy ooyaan oy wax kasta sameeyaana, wamaa hum min almuctabiin, laga aqbali maayo, buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. aamusnaan ma jirto, lama aamusi kara. sababtu maxay tahay? lahum min jahannama mi'aad, gogoshu waa jahannamo, buu yidhi ilaahay. meesha lagu fadhiyaba waa dab, meesha la seexanayaba waa dab, buu leeyahay ilaah subxaana wa tacaala. meesha markaad istaagto madaxaagu qabanaya waa dab ololaaya, dhinacyaalkaagii hareerahaada waa wada dab. saa darteed meel lagu sabri karo la aamusi kara ma aha. lahum min jahannama mi'aadun wa min fawqihim ghaash, korna waxaa ka daboolan olol, buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. kor hadday fiiriyaan waa naar, dhinac hadday fiiriyaan waa cadaab, dhinac hadday fiiriyaan waa naar, gogoshii waa naar holcaysa. see loo aamusayaa? say dadka ahlu naarka u aamusayaan? aamusnaan ma jiro. wahum yastariquuna fiiha, way ku dhex qaylinayaan, buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. kii lagu tuuraba wuu qaylin, kii lagu tuura way ku dhex qaylinayaan. wahum yastariquuna fiiha rabbana akhrijnaa nacmal saalixan, alloo naga bixi camal fiicanaan soo qabanaynaa. dhihi maayaan adduun baan meel soo dhiganaynaa, dhihi maayaan haddan waxyaabo kale samaysanaynaa, dhihi maayaan bengi baan wax dhiganaynaa. ilaahu hal mar ma naga bixin kartaa bay leeyihiin. nacmal saalixan hayra aladii kunnaa nacmal, way qirayaan camal xun inay qabteen, way qirayaan inay camal fiican samaynin, way qirayaan ahlu naarka. markaasay leeyihiin rabbow naga bixi nacmal saalixan hayra aladii kunnaa nacmal, kii aan camal qabanay waxaan ahayn. maxaa loogu jawaabayaa? abalam nucamirkum, miyaanan idin cimri siinin? maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, qof waa naqaadanaya intuu waa naqaato. wallaahi intaan hadda adduunka joognay waa in nagu filan, waa inaan wax ku qaadan karno, waa inaan ilaahay ku caabudi karno, waa in ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xasuusan karno, waa in xumaantii naga dhacday aan ku soo laaban karno. awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, muxaqiqiinta gobol baa waxay yidhaahdeen awalam nucamirkum, waxaa loola jeedaa 18 sano, ee ma aha 100 iyo 120 ninka markaa gaara 18 sana. 18 sana loola jeedaa. qolaa tiri waa 4 lixdan qolaa gaarsiisay, say noqotaba awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, war nin waana qaadan kara, wuxuu ku waana qaata mayaana la siinin. laakiin waxaan ku dhammaynay cayaar, waxaan ku dhammaynay dariiq istaag, waxaan ku dhammaynay fisqi, waxaan ku dhammaynay ciyaar iyo waxaan qiimo lahayn. cimriga waa laysu su'aalayaa,
hadii laga faa'iideystana janna la gelayaa, hadii laga faa'iideysan waayana ilaahay cadaab buu ugu talagalay dadka subxaana wa tacaala. Weli waxaan ku jirnay ahlu naarka si saani ah inaan naarta loo gelinaynin, ee si dulli ah loo gelinaayo. Muxuu ilaahay aayad kale ku yiri alqiyaa fii jahannama, qabtee ku tuura buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. Alqiyaa fii jahannama, yaa lagu tuurayaa kulla kafaarin caniid, mid kastoo kufri niman badnaa. Haddana madaxa ka aawe dadkii la yidhi salaada dukada ma adigaa nagu leh ku jawaabay caniid madax adayg. Aawe dadkii la yidhi war ilaahay ka cabsada, ilaahay maad naga xigtaa dadkii ku jawaabay aawe qabta buu leeyahay ilaahay. Alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid mannaacin lilkhayr, khayr mancin badnaa, haddana xadgudub badnaa, haddana muriib ahaa oo shaki badnaa. Alladii jacala maca allaahi ilaahan aakhara, ka ilaahay micigiisa ilaah kale sameeyey oo shirki sameeyey oo ilaahay keligii ku filnaan waayey oo rabbiyow iyo ilaahayow iyo raxmaanow afkiisa laga waayey oo wax qubuur ku jira iyo wax ilaahay kayrkii u cararayna. Alladii jacala maca allaahi ilaahan aakhara fa alqiyaahu fi lcadaabi shadiid, cadaabka adag ku rida buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. cadaabka kiisa ugu xanuunka badan markaa ku tuura si saxan ah oo wanaagsan oo soo dhaweyn ah maba jirto maamuus ah, waa la gana, waa la tuuraa. Ilaahay aayad kale muxuu ku tilmaamay yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim, waa la jiidayaa gobolna. Inta malaa'igta silsiladaha loo dhibay ay haystaan yuu ilaahay tilmaamay uu yidhi maalin yowma yusxabuuna, maalin lagu jiidayo naarta calaa wujuuhihim, maxaa loo dhahayaa duuquu masa saqara, saqara taabashadeeda dhadhamiya. aayad kale maxay ahayd yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu binnawaasii waalaqdaam, waa la aqoonsanaa mujrimiinta, mama la su'aalaayo sida aayadda ka horeysa ee tilmaantay fa yowmaidin laa yus'alu can dambihi insun walaa jaan, la weydiin maayo. sababtu maxay tahay? looma baahnaba. yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum, calaamadaha lagu aqoonsanaa buu yidhi ilaahay. fayuuqadu binnawaasii, fowdda laga soo qabanayaa iyo walaqdaam. mufasiriinta qaar baa waxay dhaheen waxaa loola jeedaa inta fowdda laga qabto yaa sada gadaal gadaal loo soo jebinayaa, markaasaa gumadda lagu xiraa iyo cirbaha, markaasaa naarta lagu tuurayaa buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. waciyaadu billaah, walaalayaal, xaaladdu xaalad sahlan ma aha. ahlu naarka maalinta meesha ay arkaan, ahlu naarka waa maalinta ilaahay uu ku tilmaamay milul ardi dahab, haddii la siiyo arlada mugeed waa adduunka oo dhan arla ilaahay abuuray, mugii oo dahaba haddii la siiyo wallaahi meel ma dhiganaayo. gabadhu meel ma dhiganaysa, aroos ma u qaadanayso, laakiin laftadoodi way isku furan lahaayeen buu yidhi ilaahay subxaana wa tacaala. ilaa xadiis uu tilmaamay nebiga, ahlu naar baa la keenayaa maalinta qiyaamo. ilaah wuxuu ku odhanayaa haddaan ku siiyo arlada mugeed oo dahab ah cadaabka ma isaga furan lahayd? haa buu leeyahay yaa rabbi, mayuu ilaahay leeyahay arintaa wax ka yar oo ka fudud ayaan kaa dalbaday, wa anta calaa sulbi aadam, adoo dhabarka aadam ku jira, maxay ahayd inaad iyo caabudood waxna ii sharigiyeen? halahaa keliyaan kaa rabay buu ilaah yidhi subxaana wa tacaala. in arla mugeed lagu siiyo maanta oo dahab ah ood isku furato wax soconaya ma aha. wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, waa la quminayaa, jahannama ayaa loo quminayaa intii ilaahay beenisay oo awaamir ilaahay diiday. wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha, markay tagaan oo cadaabkii jahannama afkeeda ay joogaan oo meesha xaaladeedu ay tahay buu ilaahay yidhi futixat abwaabuha, markaasaa albaabeedii loo furayaa. malaa'igta meesha joogta way hadlaysaa, wa qaala lahum khasanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wa yundiruunakum liqaa'a yawmikum haada, war maxaa idinku dhacay baa la leeyahay, miyaysan rusul idiin imaanin? war wax meeshaan idinkaga diga ma idiin imaanin miya? war wax idin dhaaxataa naaraa jirtee iska ilaaliya? alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wa yundiruunakum liqaa'a yawmikum haada qaaluu bala, haabay leeyihiin. haa way noo yimaadeen, laakiin waxaa nagu dul rumowday ilaahay kelimadiisa subxaana wa tacaala. sidaa miyaa xaaladda? waa loo banaynayaa qiila dukhuluu abwaaba jahannama, gala waayihi albaabaha jahannamada. saasaa markaa loo odhanayaa. waa dadka ahlu naarka ah, soo dhoweyn ma laha, marxabays ma laha, way kala horhoreeyaan sida ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. haada
وإن للطاغين لشر مآب طاغين توحي لي ودتك حد قدبي مآب يا ميلون نقد ميشا وشر بدن أدونك دبك بدنا بيجوجين مالين وي جاجوبين مالين وي دبتوبين مالين دباتي قالين مالين وي كربوبين مالين وي حنون صبين مالين وي سعون وايين أدونك ساس أها انت كتنا ميستين أيا حدنا إلهي قويري لشر مآب مرجع حن أيا مركا أسغناضي لشر مآب نعيتها جهنم يصلونها جهنم يقليا فبئس المهاد قول أيضا أباس لهذا فليذوقوه حميم وغساق وعيميش كود دميني يعني حميم وبيقول غساق ودعانك أهل النار كبو يري إلهي سبحانه وتعالى ويهيلب كوان أرقنا مركا لدوا دعان باكا بحا أذيقنا هيلب كاقي مركا نار تلقليو وصا دعانك أغدا تاكا كالعبية كي كاكوريات كعبيسا هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج مبكا لأجر نوعك لأ أو نوعياء عذابيك لددوان حلد سو إله تلماما يا سبحانه وتعالى مثل أياجر وآخر من شكله أزواج مركا إذا إلغردو كوح ووحكا للغطوريا هذا فوج مقتحم معكم كواني وكوكا للي وإذا لسوا حذيري النارطة قالوا لا مرحبا بهم بليهين هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم وحسو دوان ومسق نالب إنهم صالوا النار نار بيسوا قلين ما حكوا سو دوينا ما بسكو دالسيا ما شرابان كو سو دوينا ما بيقا هو لوغا سو قبتا تكامدا وها ميا وح مرحب يا سو دوين ملها سببته waxay tahay waxay yimaadeen naar قالوا بل انتم لا مرحبا بكم ويس عينيا اذنك حتى وح سو دواش اذن ما سغنان انتم قدمتموه لنا اذنك نوغا سو هرمري فبئس القرار ساسي مركا إسليهين حتى إلهي آيتك لأوكوت المامي كلما دخلت أمة مركزتو النارت أمد لقليو أوكوح لقليو لعنت أختها ولا شد بلعنة ديسا واردو لها إذن كود أمحا ماشي إذن كاني واردو لها إذن كنها إذن كود أمحي حالدو تهي وإسكر راحي صلى الله عينو ماشي أي كود جيرين أو نارتا بيادانا وحيكون نقونيسا مملا معنى عريري ساسي مركا كو آنيسا مركزو إلهي مركزتو أو جميعا لقريدو لعنت أختها حتى إذن داركوا فيها إلا إطمان تضمشا كوضا حليلان مركاسا كوي لبابيي إيا كوي وحبابيي لبضبا أي مركاس لهضليا هضبا ولا ليا عذاب كاسا مغهوريا ماشا سو إلهي دياري سبحانه وتعالى لو ما ديارينين لعقت إيو فردها إيو دميرها إيو وحيابها كلي جن إي إنسي بلو دياري جن إي إنسي هدي لو دياري وحال لغا ربا مركاسا عدا وحي لغا بلاوضو فرحب إي أرض نارت لغا أرضو عذابك إلهي لغا قبضو عذابك إلهي إلهي لغا مغانقلو عذابك إلهي وسيلك السوكو قرسينا إنا تسكديسو ما أنت وح الله اللوحي عذابك إلهي كابد باذنايا إنا المركة إسكا إلالة سواشي لغا ممارمانا ساعد قيام وإماني سايا اللبينين هدين اللبيني وحيابها نارتا لغو قليكا متهاي بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا ويبيني ساعة قيامه قيام إلي جرتي أغان وايين وأشقين وايين عمل في عم بيقوان وايين دينت الله يكلح ذين سادرتت بو إلهي ربل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا إذا رأتهم مركي أركتو نارتو ويفرحي سا معيكو فرح سنتهاي دادك أويمت معيكو فرح سنتهاي عصادي معيكو فرح سنتهاي تارك الصلاة ماشا سي جوغان والاسكو حرحري وعلى لو يجي الباب كتقو الضمر ماشا سي وذا جوغان ويسكو حريين وعلى لو يجي أهل لحن أها ماشا سي وذا جوغان وعلى لو يجي حاران حن أها ساسا لوك الحرحريا ويو إله بقرنا سبحانه وتعالى احشروا الذين ظلموا وأسواجهم أن وعدوا ذا لصو كل مية مر الله لمركي نارتا أركتو حتى رسولك وحو تلمامي إن إددك كسو داضي نارتي وي أيضو إسعنطيبو إلى رسولك صلى الله عليه وسلم وي إسعنطي معنى وي نارتي way sugi weysay dumarkii diinta alla diiday iyo ragii diiday intay sugi weysay ay isku soo noqotay markaas ay ilaahay la hadashay ya rabbi akala ba'dhi ba'dha ilaahay ana is'unay bi tirnaartu rabbi yow ana is'unay maxay sugeysay anayna anagayna sugeysay war xusaad bay sugeysay war dadaca alla diiday sugeysay war qof shirki iyo gaalnimo adduunka ku camay sugeysay war qof ilaahay wixid laga kari waayay sugeysay markaas ay sugu weysay markaas ay iscuntay naartii ilaahay laba neefsasho u beeniyay subhanahu wa ta'ala laba mar inay hawa qaadato
waa mar ay shitaha neefsatay mar seefka ay neefsato kuleelka daran arkaysaan waa jiilaalka oo ay soo neefsatay bii rasuulka sallallahu calayhi wasallam barf lagama helo magaalada maalinta waa dhibaato xaggee qofka lagu rido uu ka heli karaa laa yaduquuna fiiha bardan ولا شرابا قبو يوح لعبو لبضو ملبو الله إلى سبحانه وتعالى إله محان نصين إيسا إله إنه مكة سجلتان كيدا ورغف البو كعرر ورغف البو إلهي كما قنقل والرسول كواد أجهد محرابك ودقلال وقصوب بحي أعوذ بالله من النار وأراء ديسا إله ناربان كما قنقل ربي وعذابك إيقا كوري هذه ماشا لقلو قبو إشراب لواي محان لعبيا إلا حميما وغساقا بيكل الإيدي عن نارد بير إلى سبحانه وتعالى labada sameesha lagu cabaa war wax kala mayaalo war raashin kala malaha war sharaab kala malaha war sadiid iyo qurun bu ilaahay ayad kala ku tilmaamay subhana wa ta'ala waxa la cabsinaa min ma in sadiid bi qurun a yatajarrahu wa kabanaya wala yakadu yasiqu ma qurqurin karo sharaab fiican oo sokor lagu daray oo baraf le marka lagu keenay saadu cabtaa ma jirtay bu yiri ila subhana wa ta'ala meesha yatajarrahu wa dunjinaya tartiib ilaan awnkiina waa haya xiraadkii waa haya naartii waa ku jira wax u soo gurmanaya malaha xataa waxa dhacaysa in ahlul jannah u qayliyaan oo ay dhahaan an afidu alayha min alma warwa gubanay biyo kor nooga soo daadiya an afidu alayna min alma warbiya nasi ahlul jannah war waxaan ku jirna ma ogidin miya war ahlul jannah roo rafaadnay war ahlu jannay meeshi meel fiican ma aha war ahlu jannay waad nimcaysateen an afiiduu calayna min almaa aw mima razaqakum allah maxaa loogu jawaabayaa ina allaha xaramahumaa cala alkaafiriin wallah hadan carabka saarin baa la leeyahay imisaa laydin wacdinaya imisaa khayr laydin sheegaya war meequu mu'addin xaya cala asalaax xaya cala alfalaax idin lahaa oo dhinacaad aad u socoteen war meeqaa dad xaq iyo wanaag idiin sheegood orodeen ina allaha xaramahumaa ilaahay labada wuu ka xaraantinimeeyey calana naarta dadka ku jira xaramahumaa cala alkaafiriin waa kaafiriinta naarta markay ku jirtaa bacdami xaaladdu sidaa tahay walaalayaal ha la dadaalo naartu waa meel noocaas ah naartu waa meel adag naartu waa meel dhib badan meelanta qiyaama intaysan naarta gelin ahlu naarka markay bannaanka qiyaamaha isugu yimaadaan oo meesha la wada taagan yahay ilaahay mar allaalla markad ay u baahdaan har iyo waxyaaba in la sii har baa loo tilmaamayaa ilaahay muxuu yidhi intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun ordaha aada wixii aad beeninayseen intaliquu ilaa dhillin hoos u taga oo dii thalaathi shucab saddex qayb u saaxiiba buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala laa daliilin walaa yugnii min allahab har ma aha lahabkana ka deeqi maayo ilaahay aayad kale buu ku tilmaamay wa dhillin min yaxmuum waa har qaaca markay istaagaan meeshay khayrka heli lahaayeen qaac buu ku kixinayaaba waa min yaxmuum laa baaridin walaa kariim mana qabooba mana fiicna buu lahay ilaahay subxaana wa tacaala ahlu naar baa intaa iska leh ahlu naar buu ilaahay saa ugu talagalaya subxaana wa tacaala idan idaa ra'athum markay ka aragta min makaanin baciid samicuu lahaa tagayudan wa zafiir way qaylinaysaa naarta waxaa ka soo baxaya cod waxaa ka soo baxaya guux sababtu waxay tahay waastibaa way soo istiqbaalinaysaa way soo dhowaynaysaa dadkeedii ayaa u yimid samicuu lahaa taqayudan wa zafiira wa idaa ulquu minha makaanan dayiqan marka looga tuuro makaan ciriiri ah dacaw hunaalika thubuuraa halag bay u wacanayaan waa halaagsannay waa qaylinayaan buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala loo calool jilci maayo laa tadcu lyowma thubuuran waaxidan war hal halaag ha u wacanina buu ilaah yidhi subxaana wa tacaala wadcuu thubuuran kaiira halaag badan u wacda war hadduu wax idiin taraayo war maalintaa hadduu halaag loo wacdo ay wax tarayso war maalintaa maalin ay wax tarayso ma lahane laa tadcu lyowma thubuuran waaxidan wadcuu thubuuran kaiira oo wacda halaag fara badan buu ilaahay subxaana wa tacaala qaylo dhaamiya waxaad doontaan sheega waxaad doontaan sameeya maalintaa waa maalinta ilaahay uu yidhi wa yowma yacaddu adh-dhaalimu calaa yadayhi maalinta adduunka hal gacan baa la qaniinaa markuu qofku qoomamaynaayo maalinta labada isugu darayaa yacaddu adh-dhaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittaqadtu maca ar-rasuuli sabiilaa yaa weylata laytanii halaagaydii shalaytadaydee maxaan hebel saaxiib uga dhigtay maxaan fulaan u raacay meel xun buu ii waday asagaa iga celiya cishaa'iga asaa ii wacay oo meel daran oo baasa igeey labada gacmood buu qaniina labada gacmood buu qaniinayaa buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala wa yowma yacadu adh-dhaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca ar-rasuuli sabiila intaasoo dhan waxay wada tilmaamayaan ilaahay iyo rasuulkiisa jidkooda inay raaci lahaayeen wadda kale oo
oo lagu libaanaya ma jiro wada kale oo qeyr iyo janno lagu gaara ma laha waa labada wado markaasuu ilaah yiri wuxuu oranayaa halaagaygiyo maxaan saaxiib hebel uga dhigtay laqad adallani ani dhikri ba'da id ja'ani dhikrigi wa'digi waanadi qeyrkii qur'aanki tawxiidki wixii dhan buu iga dhumay waqti uu yimid wa kana ash-shaytaanu lil-insaani khadulan shaytaanku insaanku waa qiyaana waa dhagraya waa wuxuu kaaga dhigaya wax kale war ha dukanin salaad ma fiicna ku dhihi maayo laakiin wuxuu ku leeyahay war ha dhowga tukanaysaa soo bax markaa soo laabato cishaa'i lix saac gaarayn qofta kadaababa jirada wuu caajisayaa wuu seexanayaa waxyaabo kale mutaqaana gelayaa saa darteed shaytaanku wuu kaaga dhigaa khaduul waa qiyaano badne ilaa ilaahi uu yiri subxaana wa tacaala waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin qofkii ka jeesta raxmaanka dikrigiisa shaytaan baan la xiriirinaynaa qariin buu u noqonaa saaxiib ayuu u noqonayaa muxuu samaynayaa saaxiib fiican ma aha صاحب وناقاك كتلناي معها وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون وحكلي حين جدكي توصنا مركزه اسكم ملايا إنوها نوسيهي ننفي عن نن خير له نن شرف له نن متقانا خير إيونا كسعدا ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءونا إلا إنو يمادان بير إلهي قال يا ليت مركز تهلك بشيغنايان مركز تقوم ممي أوعانايان وعو أرانايا ألا جيجيو والشيطان ومحاطعي war maan dawaan halaag samee ani i adiga maan kala fogaano xataa idaa jaa'ana qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn weliba saaxiibtow ma aha mid mataqaana cadceedda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacda maan kala jirsano fa bi'sa alqariin wax lala saaxiiba adiga u xune wala yafacukum alyowm idin anfici maysa buu yiri ilaahay id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun cadaabkaad wadaagaysaan labadiinaba cadaabkaad gelaysaan buu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala haddaba dadka ilaahay diiday subxaana wa tacaala jahannamadaa buu ilaahay ugu talagalay naartaasuu ilaahay ugu talagalay ilaahay asagoo mar kale noo tilmaamaya wuxuu yidhi jahannamadaa walilladiina kafaruu dadka kufriyay birabbihim cadaabu jahannam wa bi'sa almasiir idaa ulquu fiiha samicuu lahaa shahiiqan wahiya tafuur takaadu tamayazu waxay u dhowaatay jahannamo inay go'go'do inay go'go'do min alghayb carra ay u qabtay darteed ciilka ay noo qabtay u dhowaatay jahannamo inay la go'go'do buu ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ciilku muxuu yahay ilaahay baa la caasiyay subxaana wa tacaala maxay u caroon weysay ilaahay baa la caynayaa subxaana wa tacaala maxay u caroon weysay risqigiisaa la cunayaa macaasina waa loo adeegsanayaa maxay jahannamo u caroon weysay markaasuu ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala mar allaalla markii jahannamo saa loogu tuuro idaa ulquu fiiha samicuu lahaa shahiiqan wahiya tafuur takaadu tamayazu min alghayb kullamaa ulqiya fiiha fawj markastoo jamiica lagu ridaba sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir war miyuusan nadiir idin imaanin qaaluu balaa haa قد جاءنا نذير ونيمت فكذبنا وبينني وحان دهني وحو الى سو دجي ما جيرنا هلكي قوم مينيان مخي اورنيان لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير والله هدان عقل لها لهين او دينتان كو غرات قادن لهين او دد امرك الى فلي ان نكون لهين لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير وحي تريس ملا فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير اصحاب السعير ديرين اي هلك با اسغناداي بو يري الله سبحانه وتعالى ذلك مجرمين تاء عذاب جهنم اي ليهم وان كد حواريا بو يري الله سبحانه وتعالى ان المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفطر laga nusqaa min maayo meel qabow lagaaga furo iyo meel necaw aad ka hesho iyo meel lagaaga raaxaynaya malaha wahum fiihi mublisuun way ku dhex quusanayaan buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala markay galaan oy kuleelkii arkaan oo wax u gargaara ay waayaan maalig bay la soo hadlayaan yaa maalig liyaqdi calaynaa rabbu maaligow ilaahay noo tuug ilaahay hana xukmiyo janna xataa marabni hana la dilabas geeri bay codsanayaan wallaahi ahlu naarka xuralcaynta meesha ku jirta ee raaxada badan ahlu jannaha raashinka loo diyaariyey khamrada saafidee la cabaayo naciimada ballaaran ninkii yidhi ka warrama ilaahayow idil keliya wax kala ma rabe wa yaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban carra le maan ahaado ilaahu ciiddaas iga dhig buu leeyahay wax xataa aan rabo ma laha axuralcaynna ma rabo jannana ma rabo mar un cadaabka ilaahayow iga khafiifi wanaadow yaa maalik liyaqdi calaynaa rabbuk rabbigaa hanoo hana xukmiyo noogu tag
adaa bal maanta banaanka taagan oo ilaahay u dhow oo ilaahay nagala hadli karee liyaqdi calaynaa rabbuka afartan sano ka aamusnaana baa la yidhi. Jawaabuu u soo celinayaa, jawaabtuu u soo celinaya afar danba ha ka aamusnaadee albaabada loo ballaqay soo bax la dhaha waxbay anfici lahayd. Qaala innakum maakithuuna, meeshaad ku waaraysaan ood joogaysaan ood ku sugnaanaysaan baa loogu jawaabayaa walaalayaal ahlunaarka. Ahlunaar wamaa adraakum annaar, naartu waa dhib badan tahay, naartaan aad wax ku karsanaysaan buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa naarta jahannamo toddobaatan gobol ka mid ah oo laga keenay, waa laga soo qaaday toddobaatan ayadoo ah yaa qayb laga soo qaaday, markaasaa idinka laydin keenay. Riwaayada baa waxay tilmaamaa in badad la soo marsiiyey saad idinka wax ugu karsataan. Waa naarta adduunka, waa gobol ka mid ah toddobaatan jusi oo naarta jahannama ka mid ah. Maalinta qiyaamaha waxay dheheen saxaabadu rasuulkii ilaahay oo tan baaba ku filanba, haddiiba ahlu naarka lixdan iyo sagaalka kale laga daayo middaan adduunkaaba haddiina la geliyo aan loo adkaysan karin. Foornada ma aragtay rootiga lagu dubo, meesha dabka wax lagu kariyo? Afa ra'aytum annaara allatii tuuruun, war ka warrama dabkaad wax ku karsanaysaan buu dhahay ilaahay, war dabkaad hurinaysaan ka warrama. Aantum anshatum shajarataha am naxnu lmunshi'uun, naxnu jacalnaaha tadkira, waxaan uga dhignay dadka xusuususha jahannama lagu xusuusto, wax kale ugama looma keenin. Naxnu jacalnaaha tadkiratan wa mataacan lilmuqwiin, dadka musaafiriinta inay raaxa u noqoto markay dhexmoodaan, inay isku kululeeyaan, idinka inaad wax ku karsataan, jahannamana aad ku xasuusataan. Xabad dab ah oo adduunka yaala saa u qabo, haddii saas aad u jajabisay waxba kaa tari weyso jahannama, wax kaa tari mayse waxaad doonta samey. Laakiin haddaad tuurto ood cararto ood qayliso oo gacantu isbedesho oo dhib yimaado oo rafaadku uu bato oo daawo lagu doono, jahannamaa jirtay, haddaba iska ilaali. Tan baa ku filan bay dhaheen saxaabada. Rasuulku wuxuu yidhi intii kalaa lagu soo darayaa maalinta qiyaamana, middii adduunka inta la soo celiyaa dhammaan kaafiriinta lagu cadaabayaa, gaaladaasaa loogu cadaabayaa, ilaa ilaahay uu yidhi xaaladooda sidaa ah, innakum maakithuun, idinka waad ku dhex waaraysaan oo meesha ayaad joogaysaan, meesha ayaad ku jiraysaan. Cibaaduraxmaan caqligooda waxaa ka mid ah walladiina yaquuluuna rabbana sarif cannaa cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana haraama, way garteen inuu cadaab jiro, way garteen in lays cadaabaayo, way ogaadeen in lays cadaabayo, camal fiican bay qabteen, way ku kaaftoomi waayeen, ilaahay bay toos u toogeen subxaana wa tacaala. Rabbana sirif cannaa cadaaba jahannama, ilaahu cadaabka jahannama naga leexi, ina cadaabaha kaana haraama, cadaabkeeda waa daa'im, cadaabkeeda waa mid mustaqira, cadaabkeeda waa mid aan kala go' lahayn, cadaabkeeda waa mid joogto ah, cadaabkeeda waa mid hal mar xataa aan lagu dhayn maanta bannaanka u baxa, wax yaru habaa soo qaata ma jirta sida ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Haddaba cadaabku waaladiisu waa sidaa, naartu saasay u dhib badan tahay, naartu dhibaatadaa bay leedahay. Taa waa cibaaduraxmaan yaa soo haray dadka ulul albaabka ah. Ulul albaab maxay leeyihiin ayagana? Rabbanaa innaka man tudkhil annaara faqad aqzaytahu wamaa lidhaalimiina min ansaar, ilaahyow qofkaad naar geliso waad hoojisay, waad duloobay, rafaad ayuu arkay, daalimiintana wax u gargaaraa markaa ma jiro, daalimiinta wax u nasrinayaa malaha, daalimiinta wax wax u qabanayaa malaha, daalimiinta wax u maciinaa malaha. Ee qofka muslimkow dadaal, ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baq, maanta intaan adduunka joognay nala gudboon tahay jidka fiican inaan marno. Wallaahi maanta intaan adduunka joognay nala fiican tahay dadka ahlunaarka waddadooda inaan ka leexano. Qiyaamo markay tagaan waxay odhanayaan hal min sabiil, khuruuj iyo noqosho waddama u helaynaa, meel aan ku laabano ma helaynaa. Wahum yastariquuna fiiha rabbana akhrijnaa, ilaahu naga bixi waayaanka iyo khayrka iyo macnaha dhibaatadan iyo rafaadkan iyo naartan aan ku jirno. Mar allaala marka maalinta qiyaamo buunka la yeeriyo, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, nasab sheegasha ma jiro, wax su'aalahna markaa malaha, walis miisaamaya miisaan baa lagu kala baxayaa. Faman faqulat mawaaziinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, miisaankaagii xasanaadka ma cuslaaday, khayr badan ma lagaa helay, ilaahay ma ka cabsatay, salaadaadii ma hagaagtay, qof fiican ma noqotay, carabkaagii adinkaagii ma ilaalisay, muslimiinta dhibka ma ka daysay, khayrkii wanaagga ma ku socotay? Humulmuflixuun,
يا سوق هاي ومن خفت موازينه خفك ميزانك سحسناتك خفيفة فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون ساس الله كلا بحيا بوير إلى سبحانه وتعالى تلفح وجوههم النار وجيالك ذا نار تعفينا نيسا ويعوني سابونا إلى سبحانه وتعالى وهم فيها كالحون ماشا سيكود دندرين أي دباتكو هيستا ومشاكل أي كجيران إدو أكملها إدو صمعين يسملا وهم فيها كالحون سؤال بالا ويدين يا ألم تكن آياتي تطلع عليكم فكنتم بها تكذبون آيات كيجيما الذي كور أقريي ومبيني سين جوابتم حين قلنا ربنا غلبت علينا شقوتنا إلهي وشقوتنا إي مضح عضيقين إي كبير كنا نقالب نقضي وصح وانا لقو أقريي وانا لو شيقي لكن ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها إلهي ونقبحي فإن عدنا فإنا ظالمون هذا قلنا قلنا مردم أنا ظالمين إيه مربناك النجي إلهي ونقبحي فإن عدنا فإنا ظالمون جوابت إلى محين نقنيسا اخسأوا فيها ولا تكلمون هوس قال نارت مردم بها إله من نبو إلهي لي سبحانه وتعالى إلهي هذه هذا الكين الذي ديانا لها الله إلهي هدو نونا حريس سوا يا نحريس نسيناي ور إلهي جنة دي سهدان كقضنا يا جنة الله أو جنة نسين كرا ور عذابك هدان قلنا يا نقصو صاري كرون إلهي آهين سبحانه وتعالى محاد عي عاسيتانك محاد دي دمد إلهي كليفي سبحانه وتعالى ور أمد دي مانتم حي أغا أرديا إلهي قرآن كيسا إي الدين كيسا إي أمر كيسا إي مساجد ديسا إي ميلها خير كبادنا إلهي جنة إلا هو إلهي وكوت المامي محا كبدني سيدتك قوبها حمانت فما أصبرهم على النار نارت محا كسبر بدنيسي أيو يري إله سبحانه وتعالى منارة لو صفر كرا منارة أهمي لو صبرو منارة أهمي لو دلقاتو أولا دحجوغو حالدو وامية جوابتو وامية بعدمي سيداتهي ولا ليال خيرك إيواناقها لقود دالو طاعد إلهينا أدها الله بضيو نارتا أيال إفريبو يري رسولك صلى الله عليه وسلم وحان أركي إني كجيرين أما إيقوب بديين دادك متكبرين تي كبير كبضان dadka manaaci qeyrka iyo waxyaabaha manciya waxaan ku arkay buu yiri rasuulka sallallahu alayhi wa sallam waxa meesha ku jirayna inay dumarka ugu badnaayeen sallallahu alayhi wa sallam maxaa dhacay waa isyaanka faraha badan waa qii mukhalafada diinta ee dhinac maran waa waxyaabaha faraha badan ee lacanada ka soo baxda waa xisaanka iyo wanaaga ay qariyaan waa kufriga ay nimcada loo qabto ku kufriyaan waa arimooyin fara badan ayuu ilaahay ku tilmaamayaa nabigiisa waa qawaanta ay wanaag magaalada ku maraan waa waxyaabaha ilaahay ka xaraantilmay ay u badan yihiin sidaa darteed war dumar oo dadaala ilaahayna naka baqabu yiri nabiga intuu dul istaagay war istighfaarta badiya sadaqadana badiya buu yiri rasuulka sallallahu alayhi wa sallam ساد أجبت بادان عذابك ساد أجفكتان عذابك سيد إلهي خير إيواناك إذي سيئو إذي كنا سفي عن قد ذال الضمر كقب الله وطرق للدين هادي اللي اسكال ميستو والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر هادي اللي نغضو إلهي وحكو قبق قبي أولئك سيرحمهم الله إلهي وأن حريص سبحانه وتعالى لكن هادي لك الله يحضو أو معروف ليس أمر وايو أو منكر ليس كريبي وايو أو صلاة دي لها جاجم وايو أو خيرك وناقل لقود دذالي وايو إذن وحين نقوني سا عذابك إلهي تلماما يا إن لقلو عذابك عذاب سهلا معها لكن كي قلا أركضونا عذابك عذاب فضض معها وحلسكو مفرتو حول مجرتو قبيالد مجرتو إيح ملها ملائكتكم متقانوا إن أذيرنما متقاني ويكاساري لهي إلهي وحو تلمامي سبحانه وتعالى سأرهقه صعودا نقح دير باكويالا مركة تضواتا سنصو صعوتو وصلك تماذا حدنا وحلقوكو مشاقين يا إنا نقحا كرتو مركة أفكا قارتبو يري إلهي كلما أرادوا أن يخرجوا منها أفكا ذي باتمت وحد معسنتا إنا تكسوا بحضو وعيدوا فيها ولو عليا ولهم مقامع من حديد قروم برء أو نار أي وتنبير إلى سبحانه وتعالى ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم مركز تيدم عن إني كسو بحاني ملوكتي كبضتي أعيدوا فيها ولقوا علينا يا محال الله قرني وذوقوا عذاب حقي أسعتي دمي عذابك
قال عذابك الدمية ورفق مركه عذابك قال ساس إلى الله سبحانه وتعالى إلا إلهي أوت المامي إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون قيد شجرة الزقوم ليرا هذو وددك الدنبيل ياشا عن تذود وطعام الأثيم وقفر أوكل ونحاس أوكل كالمهل أو يغلي في البطون عروش وككر كرياك غلي الحميم بي انت كلو لاضي أتصو قادي هذا الدبك أتصارت إسلام مركا صاريس وزقد قدين يا ساسو كلو والرحمة يا أبو يرئ إلى سبحانه وتعالى كغالي الحميم خذوه فاعتلوه إلى صواء الجحيم قبت جيد إلا جحيم أبو إلى ليه مركات جيسان ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم بيها كلون عذاب كلون مضح وغشوب إلى ليه سبحانه وتعالى مضح حمان لقو فكرة ومسكحبة مضح وحلقو فكرة وحقص حمان مضح وحلقو لفكرة الدون آقرة لقى الجيبي حمان تبا للرأسي سادرت أبو إلى ليه بيها كلون مضح وغشوب مركي الله غشوب الله أرنا يا ذوق ددمي ددمي معناها انك انت العزيز كي عزيزك صماهين كي شرفت لها باهينو كي متقانا قيمها بدنا وانتو لبستو ماشا ساقو طوافا مساجد ذا هريري ذا حمانتي وحياباك لكسع ذا ذوق ددمي حقي اسعطا ساسا مركي اهل نارك الله قرانا يا نارتو ونار ولا ليال جيركينا نؤما اتكي سنكرو نارتو ونار دباتا بدن إلهي سبحانه وتعالى وكت المامي مر الله الله مرك أي مهلو نارك نارتا قلان وحال لعبسين يا مبيا قلوب إلهي رفقطع وحا قؤقو أي أمعاهم من دعار ذودا ويسو قؤقو أي ويسو قبان أي وروا لسبدالا مرك يكو عنطبا إله وكو سمين أي مرك ارتو مقار كاقي جسد كاقبابا بدلناهم جلودا غيرها كلما خبت زدناهم سعيرا مرك استيخوسو دنتي قبوبي ربطو واسي غريني نابو يري إلهي سبحانه وتعالى كلما خبت زدناكم سعيرا سعيرا مركا أسي غرينينا ذاتك مؤمنين تا جنة يكون رحي سنيا ولا ليان وحي عبيا ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر حور العين بعد نعيذك وضفتسا ويتمتعيا ويراحي سنيا ويشيكي سنيا خير إيوانك باكجرا قيريون مايان قبوبي مايان بوكان مايان دقنقن مايان خير إيوانك سيكجرا أهل النار ميشا سيكو قيلينيا ولا ليان عذاب كاسا عنتؤها شجرة الزقوم براشنوها جركو ذا قوغا إيو سوسمين بي مركا كجرا حتى أهل النار على الأرائك أهل الجنة على الأرائك ينظرون ويداوانا يا أهل النار سيركوركو ذي كداوانا ينبير إلى سبحانه وتعالى أدونك مركي لجوغي من الذين آمنوا يضحكون كافرين تا قسل جرتو مؤمن كان لغو قسل جري شعارنا بي مركا لغو أركو سننا بي مركا لغو أركو ولغو قسل جري وعيابك ليسمين جري وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهل منقلبوا فكيين مركي قريهود آذان ويكون راحي سنجرين سامعوا قلنا ما أجيدا قميسكي قابنا وتلو انضغلو حنجري أو لغو لقصقص لجري قاركي نبي قوكاكتا إذا لغو لقصقص لجري وحو البقو صلاة أو قير أو عبادات أو دين إلهي سامعوا قلنا فيري بيقنهن ديه جرين مركي أنقضان إهل ذود وإذا انقلبوا إلى أهلهم منقلبوا فكيين وإذا رأهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافرين فاليوم الذين آمنوا ما قصوا معها سو قيامة من لجوغو سو جنة ذيكو مجران فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون قال ذيكو قصقص لينبوير إلى سبحانه وتعالى سيد اللو عذابين على الأرائك ينظرون سرري كالضاوانا يان سو لغو ما أبا المرين كافرين تاوحي سميين مفسرين تقاربا وحي دهين أهل النار كإنت اللو يري هذا سو بع هالمر إنت سو أردان بألباب كقبل قصينا يان مركاس المسلمين تهالمر كقصلا يان فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون قال ذلك قصلا يان ما أنت أهنت أم بذينه عبادتنا أم بذينه بالربا نقصل دورنا هذه إله إرادة سبحانه وتعالى إلى حق ينكبر يأينو حقنا وفجيه نار تأدبك بضاننا إله جسد كنك إله ليه مسلمين تعطينا إله وحانه ربنا يا خير يوناك ملك استو أي جوغا كي حانو صنع في ما تام إنو إله سيان إله كرجينينا كينا باضي يسنى إله نوسو هنوني ومساجد دانا وكينا كينا هنو سنى إنو إله هنوك مركا قصي سقو وبالله توفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.